annagoo ah dhalinyarada beesha Cabdilcaroone waxaan u baahanahay quraasteena sidaan ku heli lahayn xoog ha noqoto maal ha noqoto muruq ha noqoto annaga u taagan mana cafi doono mana dhaafi doono. Kulankan oo ahaa mid wada tashi ah oo ay iskugu yimaadeen dhalinyarada beesha Cabdilcaroone ayaa waxa ay uga wada arrinsanayeen masiirka iyo aayaha beesha iyo xaalka siyaasadeed ee ku qotoma doorashada kuraasta golaha shacabka ee ka socota Hirshabeelle. Dhalinyarada kulanka yeeshay ayaa isla gartay in dadaal dheeri ah lagu bixiyo horumarinta mustaqbalka siyaasadeed ee beesha ay ku abtirsadaan ee Cabdilcaroone. Waxa ay tilmaameen marnaba in aysan aqbali doonin in la baalmarsiiyo doorashada kuraasta ay ku leeyihiin baarlamaanka dalka ee deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada maamulka Hirshabeelle. Ugu horreyntii waxaa kulanka ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada beesha Cabdilcaroone Ugaas Maxamed Ciise. Sida aad boorka u aragtaan waxaa meeshan iskugu imaanay in aan ka tashanno aayaha beesha iyo xuquuqda naga maqan kasoo qaybgalkiina iyo adeecitaankiina aada ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan annagoo midaysan aan ka wada tashan doono aayahayna si aan u helno waxyaabaha naga maqan oo matalaada ah. Kulankan wuxuu ku saabsan yahay guubaabin aan guubaabinayno odayaashi iyo maxaa la dhahaya guddigii howsha meeshaan wanaagsan noo soo gaarsiinay. Midda labaad waxaan rajaynaynaa in aan si wanaagsan isku dhegaysan doono. Dhinaca kale qaar ka mid ah dhalinyaradii iskugu jiray ragga iyo hablaha ee kulanka yeeshay ayaa dhankooda xusay in marnaba aysan gorgortan ka geli doonin in ay helaan matalaada ay ku leeyihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya beesha magaca Cabdilcaroone, beesha dhalinyarada magaca Cabdilcaroone, waxaan u baahanahay kuraasteena ma cafi doono. Waxaan u mahad celiyaa inta u taagan ee u doodeyso ee u hadlayso ee u taagan ilaa Jowhar u taagan, annagana Jowhar aan u soconaa. Waxaan u baahanahay kuraasteena sidaan ku heli lahayn xoog ha noqoto maal ha noqoto muruq ha noqoto, annaga u taagan mana cafi doono mana dhaafi doono lagumana fariisan doono. Waxaan dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle aan u sheegaynaa dadku degmooyinay ka yimaadiin, kuraastuna degmooyinay ka timaadaa, degmada Cadale iyo degmada Aadan Yabaal iyo degmada Mahada ayaa suul ratig degmooyinkiisa. Waxaan rabnaa dadku iko wuxuu ka wada dhexeeyaan qofla arkaba mitilaadeedu meel ay ka timaadaa mana soo bilaaban, siyeed sana soo ma bilaabana waa ka horreysa. Marka waxaan leenaa maskaxda ha la furo, dadka mitilaadiisa cid kastaba mahay tahay waa taqaanaa. Yaan cadownimo noola samaynin, yaan cid kursiga loo xirin, cadaaladaan rabnaa. Nahay beesha Cabdilcaroone, waxa aan iskugu nimid inaan karnu sheegno, sidoo kale aan wada naqano dad isku wada mowquf ah. Mar walba waxaa muhiim ah bulshadu inay naqdaan dad isku mowquf ah. Haddii inaga nagala dhex helo dad aan isku mowquf ahayn, waxaa fududaanayso in inagana la kala dilo, keena aragtideena yarna la qaato, keena aragtideena weyna meesha laga qaato. Qof waliba guddiga soo qaban qaabiyey oo mataqaanaa ilaa iyo heerkan soo gaarsiinaan ku taageerno, yacnii xoog inaan ku taageerno, dhaqaale inaan ku taageerno, inaan yacni garab u noqono. Waxaan leenahay dowladda federaalka, dowlad maamul goboleedka Hirshabeelle, guddiga maaragtay doorashooyinka SID iyo FID, waxaan leenahay anagu dad waxaan nahay la yiri layna dooran maayo waxna dooran maysiin. Waxaan nahay dad 1960 ilaa 2009 matalaad lahaa. Waxaan nahay dad soo jireen ah oo rug cadaa siyaasadeed oo soo jireen ah ayaan lahayn. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe, waxaan ka codsanaynaa oo codsi naga ah inuu ka cadaalad falo oo ka cadaalad falo Alla uga boqo. Maanta asagaa madaxweynana noo ah, asagaana nin nala dhashay ah, inuu waxna kala siiyo uusan cid waxu xirin. Ugu dambeyntii guddoomiyaha dhalinyarada beesha Cabdilcaroone Maxamuud Maxamed Xasan Jarmal oo kulanka soo gabagabeeyey ayaa aqriyey war saxaafadeedkii ka soo baxay kulankii ay yeesheen ururka. Waxay isku afkarteen qodobada hoos ku xusan.
أورك للي يرد وحصول وين يا دلالة كلا دول أو أي ودان أو ضياشة رغنك وحجرت كأي سياسي أنت باشا أو أي كجو أنت هاي هريدة متلادة سياسات أي باشا كلها هاي دولة فدرالك سومالية لما خلابو أورك للي يرد وحوك الدقيا إن أي دعان تلابو لوجود من دابين أيو حقوق دا سياسي كأح باشا حق أولاده لما سدح ururka dhalinyarada waxa uu sidoo kale ka digayaa cawaaqib xumo kasta oo ka dhalata doorasho hal dhinac ah ee kuraasta sul hartaabgal ee lamar afar ururka dhalinyarada si gaar ah maamulka Hirshabeelle waxaan uga digaynaa in lagu qabto caasimada maamulkaasi Jowhar doorasho aan la isla waafaqin ururka dhalinyarada waxay gaarsiinayaan fariintan dawladda federaalka ah إن أي سوفر جلسوا قراصته هاب بقول أفرتكم يهاب بقول أفرتني له لما رليح أورك على يردا وحولات الدار ميا قضياش نقل كيسياسين تبعشة وح أينا وحنا نسوق عادين إن إيش نسوق عادين وحك سوقية قراصته مرنبة مقبل دونا متلاط الآن يسد برش دمبو حسن كافي حاج محمد شبل تي في مقدشو شركه هرمو تيليكوم waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 400 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha